halkani waa dugsiga naafic maanta waxa galab ka socota xaflada furitaanka dugsiga naafic primary and kg school ee magaalada argeysa munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sareeyso loo soo agaasimay isla markaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan ayaa gudaha markaskani lagaga jaray waxaana ugu horeyn ba xafladani ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada naafic ustaad khadar axmed ismaaciil sharmaarke waxaana uu ka warbixiyey dugsigan cusub iyo weliba waxyaabaha lagu dhigan doono iyo inuu barbilow u yahay dugsiyo badan oo dugsigani uu yeelan doono waxaana hadalladiisii ka mid ahaa iskuulku wuxuu la mid noqonayaa waalid iskuullada dalka ku yaalla waa iskuul ka mid a iskuullada ay soomaaliland leedahay buu noqonayaa waxa uu yeelanayaa maamulo gaara wuxuu yeelanayaa macallimiin gaara macallimiin u qalanta oo heer saraana waanu ku bilaabanaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala intaa wixii ka dambeeyana waxaanu ku dadaalanaa somalilan halka ay marayaan iskuulladeedu inaan iskuulka gaadhsiino insha allahu tacaala qaybtan aynu maanta fadhino waxaanu ku bilowna wan ilaa galaas four iyo laba galaasoo kejiya waxaanu u bedeli doonaa marka dambe inay qaybtana noqoto keji qura oo aynu ama meelaha xaafadaha kale ama degmooyinka kaleba aynu ka furno primarigo dhammaystiran oo wan ilaa galaas aid leh waxay noogu xigi doonaa insha allahu tacaala oo fishinkayaga ka mid ah inaanu ka mid noqono bahda somalilan ee waxbarashada iskuullada gaarka loo leeyahay waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaanu insha allahu tacaala ka mid noqon doonno gaadhina doono insha allahu tacaala halkaa qof walibana wuu ogyahay qof waliba inta uu dadaalo iyo inta uu tacab bixiyo iyo inta uu aqoon leeyahay ayuunbuu gaadhaa adduunkan wax ka bedelaa sidaa daraaddeed iskuulkani wuxuu noqon doonaa iskuul ay ka mid a sida aan hore u sheegay iskuullada ay somalilan ku faani doono insha allahu tacaala haddii ilaahay ka dhigo basaskiina waa loo sameeyey waxaana munaasibaddan xadhig ka jaridda dugsiga cusub ee naafic primary and kg school ka hadlay aqoon-yahane iyo weliba macallimiin aqoon xeel dheer u leh wax dhigista dalkeena jamhuuriyadda somalilan waxaana ay sidoo kale dhiirigelin iyo weliba hogo tusaaleen ay u soo jeediyeen sida lagu kalsoon yahay maamulka dugsiyada naafic waxaanay sidoo kale dardaaran ay u soo jeediyeen waalidiinta magaalada argeysa inay ka faa'iidaystaan dugsigan cusub ee naafic keji aan primary school ee magaalada argeysa waalidka anigaa garantiir bixinaya inuu caruurtaas sibaax ugu dhigayo waayo aqoon baanu leeyahay maalinta uu sheegayey standard six buu ahaa almacalinka uu ahaa waalidiinta sharafta badan leh waxaa leeyahay caruurtooda ama siinaay oo dhan ama somalilan oo dhan iskuulkan waa iskuul lagu aamini karo maanta cusub yahay aynu la bilowno oo arkaysaan iskuul qalabaysan oo casri inuu yahay oo qalabkii ugu dambeeyey yaallo waxbarashada halkanay taallaa macallimiinta ilaa jooga maamule dadaalaya oo gacanta ku haya ardaydii waxaana sidoo kale soo dhoweeyey waalidiintii ka soo qayb gashay xafladda furitaanka dugsiga naafic